ومشاكي وديد ولي تنو كلمة وسو تغنيدي من مغلسي يا ما وحل يراه هذا ودي كادير كي قال حد سمع في الاكاديميه نيبر كيسي وكل رجلها لفلف لها واحد عي من اللي يراه ذو يعني اي الفير في السنه الى هي هداي او قاد ولاه او غير في السنه وين الصوف اللي يراه ذو وقاد كيما ايريا ذا برعي بريقا يهود كيدا يا مريم ايا برعو واحد تجي مقسم كيسي و 14 iyo 15 kii baan kala garanay meeshii si baan galay lama kii de habar yunis baan iskala shaqeystay illaa iyay tan imanay waxa lay qora qaad bilaash inaad maalin walba noo kaala annaga hilib kanaalkan kugu reebayn iyo inaad qaar kale noo soo kaxay saas uga dhergilay inta la yuus kareeyay markuu arkay saxafiskiisa ugu tagay wuxuu kula hadlay waadiga arkay إلهي إلهو شرفت يا كرامة يا حسي يا تنمة يا دين يا دخنك إلهو أنا قاعد إلهو أنا قاعد إلهو أنا قاعد نسوق قوة أنا قاعد إلهي يو سيد قوة أنا قاعد و وصدق سس لو جري لو بهدلي ولك أبا بأي يسوي بهدلي محي إسلامان إلهي بان يكون داري محاي إسلاما نيكا نو عاصة يا محاي إسلاما يا مجر نيكا سيدا أقلي أيوه والله لينا يا وين هذا الحق ده دام حنك شغية يا عارين غريسكي يا طليالي ماشي كتلقي يا لف يا ما هو يدي باري سدو الدور سنة إلى أي بدور سنة بطن يا هذا يصدقي هذا يصدقي تي يا ما أنا هبرت على سكواي سنة تما قا سماين هالكي قال ده يا أني قا أني قال يا ترى ما قا عن تو تايمز إذا عم قلت بفر السنة يو إيه إذا هو حكوي الدين يا والله مش سيارة بنوتشرة لا عنكو دوري مايو كنت دول سن مايو قو إذين هور لغان مايو مي أصلي مايد مالكي نيبر كد عادي مي أنا كسوق عادي مي أنا كوب حساني مكملكو عراري نيبر كي أنا بصاصي يوحكو نفساني ده تقول لعي يي يا ما شفته هاي بحشاني أماه ماها لما أنا إيبسان كروه وقالي وايي هاي تاسنا واتاسو waxay weey sida uu galay oo aan isoo booskareen hello before after nin walba sidii uu galay gumaradeed maaliyay buur ilaahay uu naxsteen erki marku geel eriyay nin walba sidii uu galay gumaradeed maal ya nin walba sidii uu u galay gumaradeed maal nin walba magacan sidii ula dhaqmay gumaradeed maal ya mid ku dawarsada mid ku baahaysta mid ku shaqaysta mid been ku sheega taasina waa taa midda kale kii oran jiray xabad baa halkan kaga dhacday iyo abtiga ahaa ee lahaa xabeeb buu leeyahay iyo kii oo yidhi riyaa raacistee abhiina dhoobiga ahaa way sacasileen baan maqlay laakiin se waqti toobadii furantahay cali hambool wallaahi maaha sidaad booran u gashay aad u kala furfurtay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaanan ka haray jeeb ma dheerow diyaar garow diyaar waxaana ka dhacdayna waa laga soo celinaya anaa kaa soo celinaya aniga albuurnimiya waa tahay markaa saaka bal waxaad inooga warantaa wixii dhacay wixii ay dhigeen saagabiirani hortaas kaas ku soo gunaanadayna inaanu ahayn waxaan uu sheeganayo iyo reer shiix saxaaqan uu sheeganayo isaga iyo ubadkiisu baa maxareen ألا دولي بيت يا ساقة بيلي ساوت كهوري محاتري إن أنت هذا مبالا مشي إيه روكتي إن أخت الرد وين كرين هذا يكون طالع
wanaagsan sultan galo waan ku salaamay adiga iyo golahaba aad baan ku sarar sultan aad iyo aad horta arrintu maanta waa xaqooda inay ay kala adahay oo siyaasadda meesha soo baxday iyo waxa meesha ka socdaa waxaan u dhigaynaa dhowr qaybood oo waqtiga fog iyo waqtiga dhow waqtiga dhow waa waxa aynu hadda arkayno ay ku joogno oo ugu weyn oo bamka ugu weyna ka qarxay meesha la yiraahdo ceelaf weyn ahay oo guddiga habar jooda ay halka ay kaga hadleen iyo inta waxa uu keeni karo doorashooyinka maanta socda iyo waxa ka dhalan doona marka dambe ay deemuddo arrintaasi waxay ka soo baxaan waqtigeeda fog bay noqonaysaa su-aal waxaa jirta xilligii sagaashannadii canada saalanku u qaadaya waxaa jiray nin xisbiga conservativeka la yiraahdoba haystay halkan oo nin la yiraahdo Brian Mulroney majority bay haysteen waddanka uu ku amarka taagleynayay waa ninkii canada geliyey free trade-ka waxay la oran jiray iyo naafta oo aad bay saaxiib u ahaa ninkii la oran jiray George W. Bush ruuxasi wuxuu keenay wixii la oran jiray HST cashuurtii adkayd ee HST-ga la oran jiray oo meel walba dadku ay aad u jiideen ninkii keenay buu ahaa ninkaasi wuxuu sameeyey dadkii aad bay u noceen marka markii free trade-ka la sameeyey oo shirkadihii Maraykanka halka joogay ee ka shaqaysan jiray la yidhi idinkoo Maraykan joogaan waxaad doonta soo gelin kartaan oo bilaash ku soo gelin kartaan shirkadihii maalin bay ka guureen oo waxay u guureen Maraykan wixii ay keeni jireen Kanada iyagoon cashuur laga qaadan bay soo gelinayeen marka ninkaas aad baa loogu cadhooday wuxuu gaadhay shaqaalaydu waxay gaadhay 11-12 bay gaadhay cadhadii markii dambe waxaa dhacday markuu arkay sida wax jiraan wuu rislaan dhaweytoo dhintay dhowr bilood ka hor buu dhintay Marowne dadkii way aad iyo aad bay u kacoon shaqa la-aantii welfare-kii dadkii oo dhan waxay noqdeen aad baa dhibaato waddanka uga dhacday marka dadkii carabi ay ku cadhoodeen isagu wuxuu sameeyey intii aanay iyagoo in yar uga hadhay buu intii socoshiray baa waxaa loo dhiibay gabad baa loo dhiibay xisbigii la wareegsay oo ahayd interim ahayd inta doorashada la gaaray gabadhaasi waxaa soo baxay xisbiga la yirahdo liberalka nin la oran jiray Joe Krachan nin la oran jiray ayaa soo baxay xisbigii waa conservativeka oo majoritiga party ee haystay baarlamaanka waxaa usoo haray saddex siib markay doorashadii dhacday saddex siib baa usoo haray saddex xildhibaan baa uga soo baxay dhulka lala dhacay waxaa dhulka lagu masaxay ninkii loo jiray xisbigii loo jiray conservativekii dhulka la dhigay caradii dadkii baa ku dhacday saddex qof baa usoo baxay ninkii oo kale loo oran jiray iyo gabadhii ahayd saddex qof bay noqdeen baabaabay noqdeen xasbigaas dhulku galay marka carada dadka banaadanka hadii marka dadka la cariyo la cariyo la cariyo la dhibaatiyo la dhibaatiyo dadka caradiisa waa ku dhacdaa oo waxa weeyaan dhacad yar waxaa socda alliance-kaas ama xulafadaas in loo xulafoodo muuse waxaa keenay cadhooyinka dadka ay ku cadhooday oo horumar la-aanta iyo dhibaatada iyo sida power abuse-ka dadka banaadanka loo administareynayo oo aan waxba dadka aan loo qabanayn oo dhibaatadaasa dadku caradaas ayaa keenaysa marka innagu ma aha teenu adduunyada waxaa jirta siyaasaduhu siyaasadu waa siyaasad ku salaysan religion oo sida eeraan oo kale waxaa jira politicalkooda wax ku salaysan yahay nimanka shiicada ah ee political religion weeyaan dalalkan kale waxaa jira wax la yihaha monarchy oo dalal ay xukumaan niman boqortooyo oona codana aan la hadli karo boqorka aan laga daba hadli karay dalalka kale dimuqraadiga aynu joogno laba qaybood bay ubaa u qaysan yihiin oo kuwana waa kuwan aynu dee ku noolahay westernkan aynu ku noolahay iyo kuwa ka diyaro duwan oo kuwa iskandinavianka la yiraahdo oo sida Sweden, Denmark, Norway, Finland afartaa dali waxa weeye waa social democratic sababtoo waxay aad iyo aad qaybin bay u geliyaan in dadkan dadka socialka laga caawiyo dadka la caawiyo oo caafimaadkooda uuhaa dhaqaalahooda waxbarashadooda haddaad Finland iyo dalamaka Sweden iyo Norway haddaad rabtida jaamacad gashid jaamacadu waa bilaash lacag lagaa qaadi maayo waxa weeye dowladuna way ku saacidaysaa halka marka aad Kanada iyo joogtid iyo Yurubta kale aad joogtid qofkii marad inuu qaado wax loo ogol yahay inuu qaato wax kala yidhaahdo amaaha uu ka qaato odi hadhow kumanaanka uu noqonayso hadhowna disaar lagu saarayo marka innagu teenu waxa weeyaan waa xisbiyo qabiil weeyaan marka dadka qabiilka ahi
waxa la isku raacayaa qabiil baa laysu samaysanayaa xagga maaragtay xulafaysiga. Marka muuse xulafadiisii hore ee markii hore ahayd jeegaanta, jeegaantii way qallocsantay, waxyaaba badan buu qalday. Marka jeegaantii waxay u badan tahay xilligan la joogo in muuse sabada waxaba oo dalka anba dagaal geliya ama booba ama boob ku qaata mooyaane. Waxaad moodaa deeligii siyaasadda ee ahaa muxuu ahaa inagu aynu naqaana qabiilaysiga ahaa qabiil waliba nimanka odayaasha u ah ay magood marba muxuu miishaanka ay tafadaha marba dhan saarayeen oo dhankay u badato qabiiladii isu muurtaano loo saaro ay uga soo baxaysay. Waxaad moodaa muuse waxa kaga qarxay bambaa kaga qarxay halka la yiraahdo ceelafweyn oo ninkaa buur madow bambuu qarxiyey. waxaana wadayaan qolada wuxuu rabaa inuu miisaanka u saaro qolada xasiis oo in badan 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 ku taanaysay inay wadanka hogaankiisa qabato. Kiina iyo waxaad aragtaa odayaashii waa hadleen. Marka dadka odayaashu ay hadlaan oo nimanka kale kaabaqabiilayaashu waxay leeyihiin miisaankooda beenayyihiin, waxaanoo dad u sabaysan mujtamac u sabaysan qabaliya. Marka waxa weeye ma qofku wax yaraa madax kasameel ka sarreysa oo la qaadaa ma jiro. siday doonaan dhibaato hawl ahaadeen, siday doonaan khaladaad badan haw sameeyeen, ma aha niman iyaguna ceeb ka saliima, se waxay jaangooyada siyaasadda qayb bay ka leeyihiin oo halba meesha ay saaraan culaysku waa u guuran karaa, waa geli karaa. Marka nimanka halkaasi horta waa siyaasadda dhow inta aynu arki karno doorashada ku salaysan. hase yeeshee marka loo la yiraahdo long term marka laga hadlo waqtiga fog la eego alliance-kan ama xulafayshigan habar jeclo iyo habar yooni soo qeertii hore jeegaan khatan wax loo bixin doona garan maydo tii hore jeegaan bay ahayd tanna waxay noqon doontaa magaca loo samayn doona garan maydo oo habar jeclo ay leedahay axkarxajis maanta hala saaro waxay magacdeeda iyana waa sugaynaa wax magaca bixin bay u baahan tahay iyaduna. Marka waxaa imanaya marka laga karo xagga long termka waqtiga fog waxa weeyaan waxa soo baxaya markaynu aragno nimankan ordaya cadcad ah xisbiyada hadda nimanka la yiraahdo maxamed kaahin oo iska dhaxal sugaya inuu noqdo xisbigaa loo dhiibay kulliye oo isagu dee rajadiisu ay tahay marka uu muuse buuxay ama uu tan dhaco ama uu muxuuha soo buxo ayuu rajalayay halkaas isagu intay amrigiisu gaaray dowladdaku haysteen ka ilaahay ba meesheedii abtiye mujrimku ma gaaraya hadamayta ilaahay waa meeshiisa ugwadka laakiinse maskaxda inanagu ka hadlaynaa dee yemiin waxaad moodaa inuu early alzheimer ba kusoo jiro wakaade waabu ku jiraa deeda abti wuu ku jiraa dee inuu hadalka ka boodboodaya abti softaneta loo saaray adalkiisi etoobiyama wixii loo soo dhiibay buu ilaawi marka waxaa deer marka aynu eegno waqtiga fog waxa soo baxaya xisbiyada kale waxa weeye xisbi waa xisbi la bacraminayo oo maxamuud xaashi waxa loo bacraminayaa inuu xisbi noqdo ayaa iyagoo baallaha uu ku duulaya ay noqonayaan baallaha xisbiga wadan iyo xulafada maanta habar jeclo a laysku wadaa lasoo dhigka waa la buufinayaa xisbi baa laga soo dhigayaa hadduu xisbinimo kusoo baxo halkaasi isagoo xisbigu noqonaya nin boqoraya muuse abakar m a baan u bixinaya oo muuse abakar aan usoo qaadinayo halka kale oo xisbiga wadani isna waxaa jooga ninkii loora jiray xisbi xaaji cali oo doonaya isna inuu xisbiga kale marka cirro ka dhamaato uu la wareego oo uu noqdo muxuu ahaa musharaxa uu noqon doono madaxweynaha kasoo bixi doona xisbiga wadani la yiraahdo marka marka aynu afartan sane xukunkan dambe cidii ku guulaysatay ama ha ku guulaysatee doorashadan doorashada ku fidka waxaa isu soo baxaya saddex xisbi oo baartartami doona mid muuse abakar n a ahoo uu wato ninka la yiraahdo maxamuud xaashib iyo haddii ilaahay nafta ugu daayo raggaasoo wada dhan midka kaloo kulmiye oo dee marka qiix muuse laga badiyo ninka noqonaya madaxweynaha ka wargi doona wuxuu noqon doonaa maxamed kaahin halka kalena wuxuu noqon doonaa may somaali weeyaankaasi waa somaali adeer waa somaali ya waa somaali kulmiye kee somaali ah dee kulmiye
ميانو كورد ميانو مدحوي ميانو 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 تشيرمان كود عهين ما ها هذا ها هذا لكن سوى وحلى سلوكي هاي نكني وي اكلو ريلي ولا شربا ما عندك الله اصدق bay sidaa uu horta Soomaalaha hadduu qoday sidaa ay u dhigan tahay hadda oo toobay la doonaa laga dhaxsaaro kursiga laga dhaxsaaray sawirka soo baxay ee muuqdaa wuxuu noqonayaa inuu isagu loo soo xardinayo inuu u ordo hadaba hadii la doonaa ma loo diido ama daha gaaro ama muxuu ahaa hada isagu hada ama hada diido adeer waa sidii abta waa sidii micho ha waa sidii tamnigi micho wey waxay imanaysaa doorashada dambe sawirka anigu aan ka bixinayo waxa weeyaan inay saddex xisbiba صدح حسبي وصدح نونو حبرش على أي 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 نقول أيها اللي منك مدحوينها أورد ودورشدهم دورشده كلهم قاعدين لهي نجار شو يدوب الدنيا ويدوب على الله فأسوه هنكتب وهنكتب كشيء تاني يومي هو ووقت يقفل مرك هاد شدة النقطة أنت هو أيضا لو حلقة يا بحلة قاسي هنا يسبد الشوخ ولا فيسجي صدق صدح ضمن المليار كاه نحبرش على كسر ودشيدا أو صدح حسبي كلا وقت iyadoo sidaa noqon doonto kulan midon baa soo bixi doona iyadoo waxay noqon doontaa iyadoo sawirkeeda iyo qiimaheed iyo hawsheeda yeelan doonta saxiligan maanta xaas ee ninka la yiraahdo Muuse Biixid falaad laba falaarood baa ku taala midna dhabarkay kaga taala midna dabaday kaga taala oo aan waliba ka fuqan weeyaan markaa waxay ku sugeynaa sida doorashadan sida dadku ay u qaataan waxana jira doorashadan ay leegayna waxay noqonaysaa doorashadan inay nadaamsan tahay oo ninkii la oran jiray Muuse laga guuray aanu waxba helin hase yeeshee wax walba waa dhici karaa ninkani uu nin waa nin aan laga daba karin oo ah inuu ama dagaal rido ama uu buuha wax weyn maqlayna in uu lahaa indhaha lagu galay halkan lagu galay in systemka nimankan uu ku xiran yahay imaaraadka nimanka imaaraadka la yiraahdo waa niman aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan oo u yaqaan sida wax loo kharibo sida wax loo burburiyo sida intan la buuha waxay haystaan telefoonada Israa'iil ku haysta xagga telefoonada waxa lagu basaaso shirkadaha ugu qadarsan waa Israa'iiliinta waxa Israa'iiliinta dadka lagu basaaso ama wax lagu xado dhana imaaraadka way ka yidiyaan haddaanay systemka hagaarayn oo systemadan wax lagu foodgareynayo waa la hagaarin kara waana dad aan u iman maanta miisaankii wuxuu jankeeraa xisbiga kulmiye ayaad moodaa inay isu xulafadu ay isla meel dhigeen inay soo saaraan nin waliba dad wuxuu dhistay Muuse wuxuu u dhistay oo aan la jeclaa inay dadku xisbiga kulmiye buuha wadani ay tooshka ku shidaan may sameyn inay siyaasad ahaan u guuleystaan oo siyaasad ahaan uga adkaadaan hase yeeshee waxay la isticmaalaan waxay ku isticmaalaan kaarkii qabiiliga ahaa ee uu isticmaalay ee isaguba yaa ee isaguba isticmaalay ha ku isticmaalay ee la isticmaalay waxa kale kuma shaqeeyaan qabiiladaas ay ku shaqeeyaan waxa kale ku shaqeeyaan ha ilaa yabti dawlad ma aha waxa aniga wad aragtay wixii ay ku shaqeeyeen uma ku shaqeysteen bay ku shaqeeyeen oo lagaga badiyay oo oraj lagaga dhiga haa dhulka lagu laa deesoodiga arkay suldaankii guud ee habar awal iyo cali guray oo aad ogeydana naf iyo maalba uu horey koranka inta isoo inta ibraan oo shiray uu yimid cali guray ayuu yiri halkan ay ahayd buu 7 sanadood ka hor markay uu sheegan tahay inuu ninka dhisayni maanta se hadda tulno tihi niki wan ku khasaar oo farteeni bay noo yadan hadda tulno tihi nika nala lagdo nika nala keenay mesh may Muuse tabcada lala helay waxa weeyaan mid saxa oo karbaash saxa weeyaan in dhulka lagu dhigo oo waliba waxaan kuu sheegayaa sida aan kuu sheegayo war adiga reer Hargeysa reer Birbirahi waxaan ka doonayaa reerka aad ka soo jeedo dhulkan Hargeysa laga haysto waaye guddi baan sameynay reer Isxaaq aye hartiga waxa laga haysto ee ninkan koranka ka qaaday beere badan aad leedin buu haystaa garqay waxaanu doonaynaa inay soo wareysataan oo faylkan lagu soo wareejisan oo aan la hawlgashan ninkan ummad buu haystaa ma aha dan guud ka hadli maayo ummad adigoo kala xaqoodi buu haystaa oo reer bar iyo reer galbeed bale marka gudi reer sabatalkii baan la soo hadlay gudi daana hoggaaminaya insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim garfa
نكاس وهنتدي ومضى كده بتجية ده انت جود نك العرضة اللي بيطلع ايوه هنا يدو انا وسعيديو سدي دابشيليو وماريا اللي جايبي هي جاي وطالع تاسعني جاي مطالع غارطاي مركا اريكا سالي اللي تكدو لي صورة